qasimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwo Shamse Maxamed Yarow iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ka soo qayb galay dhagax dhiga dhismaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo maanta si toos ah looga dhagax dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed xaruntan oo dhismaheeda sida uga dhaqsiha badan looga bilaabi doono magaalada Baydhabo ayaa waxay ka koobnaan doontaa xafiisyo kala duwan oo loogu adeegayo bulshada waxaan ugu horeen warfidiyanka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Cali Dogay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cismaan Haaji Cabdi iyagoona faahfaahiyay dhismahan iyo xafiisyada uu ka koobnaan doono ya dhagax dhigne meel raayso xafiiska soo ku koobnaado doona meel raayso 1900 oo kor ah iyo 800 qol iyo hal hool hoos ay hal hool oo banaanka ah marka taas oo meel raayso baahida wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda baahad iyo maadaama iyadan badanta yani daboola doonta insha Allah wali no support gareeyahaye ama meel raayso gaan wiin ku jeesidahay yani hay'adan la raw oo garabkay surun oo la raw yani e-health farad weyn ayay noo tahay in maanta aan joogno dhagax dhigii wasaaradda caafimaadka oo nasiib aw yeelanay ani iyo wasiir ku xigeenkayga iyo agaasimaha in maanta wasaaradda xafiis aan u sameeyno oo nasiibkaas aan yeelan agaasimiyashii naga horay kuriyay agaasimaha iyo wasiirkii igu horay maanta maadaama nasiibkaas aan yeelanay dadaalkaas ay sameeyeen shaqaalaha wasaaradda dhan oo agaasimaha hoggaaminayay ayaan ugu suurto gashay in maanta xafiiska wasaaradda aan dhagax dhigno saaxiibada naga taageereen oo ugu horeyso primary gate iyo e-health iyaga naadi u maasiyihiin wasiirada saaxiibadeed oo shaqo badan iyadoo maanta shaqo taalo oo shirar badan socdo maamulka gobollada iyo degmooyinka dhan joogaan oo naga ogolaaday inay naga soo qayb galaan dhagax dhigan iyagana waa maasiyihiin gudoomisada iyadoo mashquul ah iyadana aan eeno imaato iyadana way ku maasan tahay marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in wasaaradda caafimaadka xafiis yeelan doonto xafiiskan kaliimaana waxaa noo qorsheysan in Koonfur Galbeed xarumaha arrimaha ka shaqeynaya in xafiis aan u dhisno sida Bakool iyo Loor Shabeelle in isku duwayaasha oo gobollada xafiis aan u sameeyno Marwo Shamse Maxamed Yarow kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa si aad ugu mahadcelisay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo dhawaan yeelan doonto dhisme cusub oo bulshada ugu shaqeyn doonto farxad weyn ayay ii tahay waxaan ognahay wasaaradda caafimaadka inay howlo adag u hayso inay yeelato xurun u qaas ah oo ummada loogu adeegayna aadan ugu faraxsanahay waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo in muddah ka soo shaqeeyay sidii ay xurun qaas ah u heli lahayd wasaaradda oo na lagu guuleystay maanta dhagax dhigeed aan u taaganahay waxaan kale u mahadcelinayaa hay'adihii taaba gelinayay barnaamijkan siraajisha isaaq warbaahinta qaranka baydhabo